shacabku waxay raali ka noqdeen wixii rabay in la sameeyo in la marsiiyo marka uu meel martay cadaalad filan iyo laftoodo sababtoo ah 20 sano u dambeysay waddankan dastuurku waxa ku qoran in la sameeyo maxkamad dastuuriga lama sameeynin intii madaxweynaha soo martay ra'iisul wasaaraha soo maray baarlamaan soo maray mid walba wuxuu hortaagnaa in la sameeyo waxa loo diidana waxay ahayd in cadaalad dhicin haddana ilaa haddana cadaalad cidda ma jirto marka shacabku markuu rabo inuu cadaalad sugeeyo horta yuu cadaalad ka sugeeyo yuu u dhiibsay taasoo midda kale intaas oo qodob oo dastuuriga lagu tuntay waddanka lagu tuntay cid ka hesha ma jirto waa lagu socday dadka madaxda ah dalka ah waxay u barteen marka waxay rabaan inaan sameeyaan waxay rabaan inay sameeyaan shacabnimo is hadlin marka waxay noqotay waddo furatay maaragtay waddo la bartay oo aan cidna maaragtay ka baqayn bay noqotay taa maan ka soo dego dadka hadda heshiiyey waa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha gobollada wax soomaali ku heshiis ku tahay iyo wax soomaali ku raacsan tahay iyo wax soomaali doonaysa midna kuma ay hadlin danaa ka hadlin iyaga shakhsiyan waxay isku garteen qaabka iyagu waxay u arkaan in ay danahooda ka heli karaan inta ay samaysteen bay haddii isqabtaan isku qabtaan haddii heshiiyaan inta bay ku heshiiyaan dadku mar walba waa daawanaya haddana waxaa noo muuqatay guddiga la sameeyey qodob waxay kastay dadka ii wateen waliba shaqaalihii dowladda xataa xataa kama ixshiro xataa hadday dad dariiq inta kasoo kaxeeyaan ama magaalada kasoo kaxeysaan odo kaleto oo ay wataan xataa kaysan lahayn waxbay ahan lahayd shaqaalihii u shaqaynaya dowladdaha oo la ogyahay inay dowladda u shaqaynayaan oo la ogyahay inay daacadu yihiin oo la ogyahay in amarka qaadanayaan baa la yidhi idinkaana guddiga doorsho ah idinkaana masal khilaaf ah khilaaf xalinaya markii anugu cadaalada la sugayo iyo meesha ka imaanso taa anigaima muuqato shacabka soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ka fakaraan dalkan mustaqbalkiisii see lagu badbaadin karaa marka guddiga hadda la magacaabay waxaan isla ogsoonahay markaan liiska fiirinay inay yihiin dad shaqaalo wada ah ama gobol ka ahaadeen ama dowladda wax ka ahaadeen dee shaqaalana amar buu qaataa mushaar baa la siiyaa waxbaa loo sheegaa waxaa fili baa leeyahay waa midda kale sidii hadda wasiirada loo qaybsaday oo kale iyagana loo qaybsaday dad baa fadhiistay nin walba qof buu keensaday marka nin walba oo ka mid ahaa raggii meesha ka doodayay oo miiska fadhiyo ama haaba gobolka ama federaalka ka yimaadeen isagoo qofkiisa meesha u fadhiya wax maslaxad soomaaliyeed iyo wax dastuur iyo wax qaanuun iyo wax cadaalada midna meesha ma taallo marka umayn maayo in cadaalad ka imaanayso marka waxaad leedahay qofku dowladda uu shaqeeya haddana qof kale ayuu u shaqeeya qofkii keensaday meesha oo liiska ku qoray haddana kasii amar qaadanaya iyaga isku xiran waa team weeye dhexdoodaas iyagaa keensaday hadduu ka yimid galmudug hadduu ka yimid puntland hadduu ka yimid federaal dad baa keensaday dadka keensaday buna amarkooda qaadanaya waana shaqaala dowlad u badan yihiin amarka ay qaadanayaan bay wax ku fulinayaan iyagii baa guddiga doorashada ah oo raba inay doorashada maarata si cadaala u sameeyaan haddii khilaaf la-aana isla iyagii baa xalinaya marka halka kasoo baxaysa waa iska cadda waa middii odaga soomaaliga uu yihi maarata xaad noo dambaarsiisana nin la doortay xaad doorta u tireen nin doora xaad doorta